magaalada berbera ee gobolka saaxilna waxaa ka dhacday munaasabad xil wareejin ah taas oo xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee dawladda hoose ee berbera dhawaan loo soo magacaabay suhayb maxamed cali munaasabadaasi waxaa ka qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka saaxil warbixinta waxaa nooga soo diray berbera wariye maxamed abdullahi soo xogayaha dhawaan loo soo magacaabay dawladda hoose ee berbera suhayb maxamed cali ayaa maanta xilki kala wareegay kusimihii xogayaha dawladda hoose ee berbera oo ahaa agaasimaha waaxda maaliyadda ee dawladda hoose ee berbera waxaana xil wareejintaas ka subaxnimadii hore lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee berbera iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulada heer gobol heer degmo marayaha dekedda berbera sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kaloo badan waxaana xil wareejinta ugu horreyn ka hadlay duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan isagoo soo dhoweeyay xogayaha dawladda hoose cusub uguna baaqay inuu si hufnaan iyo daacadnimo ka muuqato ugu shaqeeyo shacbiga reer berbera waxaan u kala wareejinayaa saaka xilkii xogayaha dawladda hoose kusisimaha waan ku wareejinayo suhayb maxamed cali waa marka koowaad ee xilkaa waxaan ilaahay uga baryayaa ilaahay subxaana watacaala inuu noqdo kii uu ilaahay subxaana watacaala uu ku asturo bulshadiisana uu noqdo kii bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba uu adeegan ilaahay subxana watacaala inuu ka dhigo waa nin dhalinyaraa maanta magaalada waxay u baahan tahay dad dadkooda waxu qabta dad dadkooda isu soo taaga dad dadkooda sida imika u yihiin wax ka bedelaa adigoo saaxiibalcibaada waxaa lagaa doonayaa inaad intii hore in ka badan aad bulshada waxu qabatid annaguna saasaanu kugu garab taagnaan doonaa kugu ilaalin doonaa haddaad gudan weydo waajibaadkaagana waxaan u gudbin doonaa cidda xaq u leh hadduu waajibaadkiisa gudan waayo cid kasta oo ka soo bixi weydo waajibaadkeeda bulshada maanta ama degmada berbera waxaanu ballan qaadanaa insha allah inaanu ka duno dadka anaana ka bayr dadka u adeegi maysa adigu maanta qof ku filan ma tihide ayaha dawladda hoose waxa weeye laan muhiima oo ah mashiinkii dawladda hoose mid suhayb baan ku dardaarayaayo waxaan leeyahay suhaybow waxa weeyaan kursigan waxa weeyaan halbowyihii dawladda hoose xogayihii ka horreeyey baan kolley munaasabaddu waxa weeye maantuba xogayihii dhacay kolley labadii maantuba waan filaya xilka wareejinta ay wada dhacdayn waayo maanta laatoo macad baa dadku lahaa xilka wareejinaya mise waxa wareejinaya cabir dad way isweydiinayeen anaanu siiyaya anu jawniyaha gobolka tegey waxaan leeyahay suhayb far adeeg raggaa wixii khibradana haddii beydankeeda leeyahay ilaali adduunkana waxa ugu dhibaato badan wax layska ilaaliyo waxa weeye khilaafka maamulka waxa weeyaan aada iyo aada wuxuu inshaalla allah kuma keeno waxaan leeyahay kuwi gacanta isqabsada noqda gabagabadii xafladda ayaa waxaa isaguna hadal kooban ka soo jeediyey xogayaha cusub ee imika loo soo magacaabay dawladda hoose waxaan kaloo salaamayaa maareeyaha dekedda runtii hadal badan u bixi maayo waa ogtihiin waxaa lay saaray waa mas-uuliyad waa ammaano qaran waa ammaano ilaahay subxaanahu watacaala inagu eegayo waa imtixaan marka si loo eego ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa ducadiina in ilaahay subxaanahu watacaala ii qaado oo ilaahay ii aqbalo maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera